Wasiirka wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliland oo weheliniye wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo hawlaha guud ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas'uuliyiinta dalada isku xirka haweenkii nagaad ay weheliniyeen haweenkii musharrixiinta u tartamaya doorashadii golaha deegaanka ee dalka ka dhacday kulankan oo daba socday kulan maalintii shalay madaxweynaha Soomaaliland uu la yeeshay haweenkii musharrixiinta u tartamayay doorashada golaha wakiilada isla markaana ujeedadiisu ahayd sidii xukuumadda ay u garab istaagi lahayd haweenkaasi aan ku guuleysan inay doorashadaasi ku soo baxaan ayaa ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay maxamed kaahin axmed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo isagu sheegay aad iyo aad bay sharaf igu tahay inaan saaka halkan xafiiska noogu soo booqataan aana afkaar isweydaarsanno doorashada dibadeed maxaynu xaggeenu dhaqaaqayna aad iyo aad baan idinku soo hambalyeynaynaa horta hablahan iyo hablihii golaha wakiilada isu soo taagay doorashadaba sidii shalayta madaxweynaha iyo xubnihii golaha wasiirada shirka ka qayb galayba ay sheegeen doorashada waana la helaa waana la dhacaa waana lagu guuleystaa laakiin waxaan qiraynaa inay hablahaasi guuleysteen sababtay ku guuleysteenna waxay ahayd carqalad muddo dheer ina hortaagnayd in laga gudbay oo ay iyagu keeneen inay doorashadiisu taagaan in weliba tiro fara badan oo ka mid ihi qolada deegaanka iyo qolada wakiiladaba ay ka soo gudbeen maarjinkii loo baahnaa qaarkoodna ay iminka taagan yihiin in yar ay maxaanku dhahda ay kuraasidii ku waayeen waan hambalyeynaynaa dadkii doorteena waan hambalyeynaynaa muddo dhowrna dowladda Soomaaliland arrintaa dabadi ka riixaysay waanaynu u baahannahay in maxaanku dhahdaayey haweenku ay ka soo qayb galaan golayaasha laga talinayo ee dalka aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa inanku saaka arrintana waynu ka wada hadallay shalaytana madaxweynuhu arrinkii lasoo jeediyey waxay ahayd hawl weyn baa dowladda usoo jeediseen hawshaa dowladduba ka tashanaysaa waanan jawaab rasmiyana waan idinku soo celinaynaa waana laga hawlgelayaa sidaynu hawsha ku dhammaystiri lahayn sidii loo sheegayna waxaan hambalyeynaynaa khadiija axmed aadan oo ka mid ah xildhibaanadii laga doortay degmada Buuxood leh gaar ahaan degmada Woodward iyadoo laga doortay shirkuna saaka uu Woodward ka dhacay in golihii deegaanka ee degmada Buuxood leh ka soo baxay ay doorteen inay meeyar ka noqoto Khadiija Axmed Aadan aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa waana markii labaad ee degmo ka mid a dalka Soomaaliland loo doorto gabadh guddoomiye looga doorto gabadhii ugu horreysay gabilibay guddoomiye ka noqotay khatar xaaji geyd gabadha labaad ee ka noqoteena waa Khadiija Axmed Aadan waxaan rajaynaynaa doorkan doorashada ku xigtaa in hablo intaa ka badan ina soo baxaan meyarna intaa ka badan ina ay soo baxaan baan rajaynaynaa aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa dabcan wasaaraddana ka tirsan tahay iyadii degamada kaleba si gaara baan ula shaqeynaynaa inantaa waan gacan qabanaynaa insha allah waxaan rajaynaynaa ilaahay inuu xilka u fududeeyo iyaduna qof muddo kara oo xilkaa ka soo baxda inay noqoto guud ahaan haweenahana waxaan jecelahay inaan maxaanku dhahdaayeen arrinta inanta aynu la wada shaqeyno na wasaarad ahaana way naga go-antay inaanu la shaqeyno waanan soo dhoweynaynaa adna waan hambalyeynayaa iyadii golaha deegaanka ee degmada ee guddoomiyaha u doortay aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa iyo deegaankii laga doortay intaba idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaa halkan nagu soo siyaarateen waxaan idin leeyahay idinkana waanan dadaalanaa idinkana malaa'igtu haydi soo siyaarato dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare howlaha guud iyo dhulka cabdirashiid xaaji ducaale qambe ilaa shalay shirkii madaxweynuhu qabtay iyo kan maanta maxamed kaahin qabtay iyo waxyaalaha la doonayo in hablaha lala qabto intaba
waxaan ballan qaadayaa anigu wasiir ahaan inaan ka qayb qaadano wixii suurtagalka ah ugu dhaqsaha badanna aan ka hirgelino aniga oo dumarka haddii la yidhaahdo aan jeclahay inaan weydiiyo bal wax wasaaradda howlaha guud profeshankeeda leh insha allah bismillaahi kariim iyo wax ku dhowa dowladaha hoose waxaan laga dhaxaysaa aniga marka laga yimaado wasaaradda daakhiliga waxaan nahay wasaaradda labaad ee ay wada shaqeeyaan haddii iyaga loo shaqo tagayo haddii meel kale loo shaqo tagayo iyo haddii wasaaradda iminka anigu aan joogo loo shaqo tagayaba wixii professional iyo wixii ku dhowa waxaan ballan qaadayaa inaan ka qayb qaadano taasi waa taa hablaha musharaxiinta ahaa iyo nagaad oo halkan wada fadhiya waxaan halkan u jeedinaynaa dhammaantayo bogaadin mahadnaq halkan uga jeedinaynaa gabadha ku guulaysatay maayarnimada buuhoodle iyaguna dowladaha hoose ah maanta maasha allah tabaarakallah waxaana qaabilay oo hablii qaabilay runtii wasiirkii daakhiliga maxamed kaahin iyo wasiirkii howlaha guud labada wasiirba runtii maanta si wanaagsan oo sharaf leh ayay noo qaabileen oo hablahana u qaabileen waxaa xusid mudan tahniyad u wada dirayna maanta meel kasta la joogaba inanta buhoodla ku guulaysatay khadiija ee meyarka noqotay waxaanu leenahay ilaah xilka ha kugu fududeeyo oo ha kugu asturo waanaanu ognayna sidii waajibka uu ahaa inay xilkaa gudanayso insha allah bismillaahi alkariim wasiirkana waxaan leeyahay wasiir maanta hablaha halkaa kooda hor fadhiya waa hablihii maanta inay ah inay fadhiyaan ay ahayd golayaasha deegaanka ee meel kasta ee jamhuuriyadda Soomaaliland runtii ka muuqan lahaa ee bilicda u yeeli lahaa waxaanu maanta halkan isugu nimay ee hablahaana ay maanta aan u wada socona waxa weeyaan sidii hablaha loo caawin lahaa maadaama adiga dowladii hoose ku hoos imaadaan oo ay yihiin meel ay hablahaasi markii horena hankoodu uu ahaa inay fadhiistaan ma imikana weli hankoodu yahay in ay halkaa wax ka taraan dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda isku xidhka haweenka ee nagaad marwe ismahan cabdisalaan xasan iyo agaasimaha dalladaasi marwe nafiise yuusuf maxamed oo iyaguna dhammaantoodba tilmaamay inay wasiirka uga mahad celinayaan kulankaasi lagaga hadlayay sida ay xukuumadda soomaaliland garab u siin lahayd haweenkii ka qayb galay tartankii doorashooyinkii dalka ka qabsoomay maanta waxaan halkan isugu nimi casuumad uu nagu soo casumay wasiirkeenna arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin oo ahayd miradhal ka soo baxay shalay kulanan ku yeelanay madaxtooyada oo aan maxaa hayday lagu casumay hablihii musharaxiinta ahaa ee labada golaba u tartamayay ee aan in ku guulaysan runtii inay maaragtay in mansabkii ka guuraan oo ay maxaa hayday helaan xildhibaannimo runtii habluhu way guulaysteen waxa weeye rekord aan weli la gaadhin bay shalay iyo intii ay ku jireenba maxay tahay jabiyeen maanta waxaa maxay hayday halkan farxad labaad noo noqotay annagoo hablihii wadna xildhibaanadii golaha deegaanka u soo tartamay 12 xildhibaan ee aan ku soo bixin oo aanu ballanqaadkii uu maxay hayday wasiirku noogu ballanqaaday inuu runtii wixii karaankiisa uu la qaban karo uu la qabto oo uu meeleeyo hablahaas annagoo ku guda jirna shirkii ayaa waxaa soo dhacay war farxad leh oo aad iyo aad nooga farxad geliyey oo ahaa in 3 hablood ee ku soo baxay xildhibaannimada golaha deegaanka ee in buuhoodle iyo muxuu hayay taleex iyo muxuu hayay widwid inay maasha allah inani already durba maanta rekordkiiyana jabisay oy sii jabisay goboladii bari ee ay maanta noqotay loo doortay maayar inay ka noqoto buuhoodle waa farxad labaad farxad aan la koobi karayn baan kulligayo intayada halkan fadhida aanu hambalyo maanta halkaas uga gudbinaynaa waa guul soo hoyatay hablaha reer Soomaaliland oo dhan halkaasay maaragtay kasii bilaabmaysaa silsiladii halkaasay maaragtay taxnayd maanta guushii ugu horreysay bay halkaasay kasoo bilaabantay saasay u soconaysaa insha allahu biidnillaahi tacaala guulo
maartay isteba jooga ayaynu rajaynaynaa ilaahay idankiisa mustaqbalka inay maartay in maayar iyo wax ka sareeyaba ay habluu gaari doonaan ilaahay idankiisa waxaan wasiirka uga mahad celinaynaa labada wasiir ee hawshaan nagala soo shaqeynayeen ee shirkii shalay madaxtooyada ka dhacay ee uu madaxweynuhu garwadeenka ka ahaa in ay runtii maanta midhihiisii uu wasiirku dib noogu casuumay annaga iyo gabdhaha u sharaxnaa golayaasha deegaanka ee aan ku guulaysanin runtii waxaan leenahay waa guulaysateen oo marka la yimaado saaxadda siyaasadda ee caqabadahaas oo dhan laga soo baxo guul baa la soo gaadhay hablahani meel fiican baa soo gaadheen waxaynu maanta aad iyo aad yididiilo u ah oo aynu u hambalyeynaynaa walaashay khadiija axmed aadan oo ka sharaxnayd degmada buu hoodle oo maanta ku guulaysatay maayar iyadoo ka mid ahay saddexdii hablood ee ku soo baxay dowladaha hoose ayay haddana iyadu waxay ka sii mid noqotay inay maayar maanta ay noqoto waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda iyo cid kasta oo arrintaa kala shaqaysay inay gabadhaasi maanta ay maayar noqoto aada baan ugaga mahad celinaynaa waa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay haddaynu nahay hablaha u sharaxnaa golaha deegaanka iyo haddaynu nahay haween weynaha dabada ka riixayay ee inoogu horeyso wasiirka deegaanka oo calanka inoogu siday inay arrimahaas iyo hiiliyahooba ay nagala shaqayso qof aktifiisa ah iyadoo ah haddana wasiir arrimaha haweenka aada noogala shaqaysa dhammaanta iyo maanta hambalyo aan la soo koobi karin waxaan u diraynaa khadiija axmed aadan waxaan leenahay ilaahay xilka ha kugu xiltiro oo ha kugu asturo haweenka soomaalilandna garbahaaga ayay taagan yihiin adiga iyo hablaha kale ee soo baxayba waxaanan rajaynaynaa insha allah hablaha kale ee iyaguna inaanay hungoobi doonin ee ballanqaadyadaas madaxweynaha iyo wasiirkuba ay ka dhawaajiyeen in insha allah hablaha kalena ay noogu soo bixi doonaan ay saaxadda siyaasadda kusoo geli doonaan waynu hambalyeynaynaa walaasheen mar labaad iyo mar saddexaad cabdiraxmaan abdilahi fantastic eryal tv Hargeysa.